கைய குத்த போல்மா சஹரையோ அபர்மா சிவன் ஹுமல்லா கமஜின் كي يبوس بولما تحرعي وآبار ما سبيل حمادنا كمجعين حديك سير مويديو أنا دولي باو أخير حديك سير مويديو أنا دولي باو أخير waddankan Itoobiya ayaa lagu tilmaamaa wadamada qaaradan Afrika ee ay ku nool yihiin xoolaha ugu badan gaar ahaan loodu taasi oo lagu qiyaaso in 19 milyan oo lo'i uu leeyahay waddankan Itoobiya sida lagu xaqiijiyay daraasado kala duwan oo laga sameeyay xoolaha ku nool dalkani hadaba inkastoo waddankan uu leeyahay tirada xoolaha inta dhan gaar ahaan looda ayaa waxaa jira in wali wax soo saarkeedu hooseeyo waxaana jira barnaamijyo lagu hormarinayo kor u qaadida cadka iyo caanaha xoolaha iyadoo laga faa'iideysanayo farsamooyinka casriga ah ee cilmi ahaan la xaqiijiyay oo ay ka mid tahay nidaamka loo yaqaan rimi gacmeedka ee la isku tallaalayo looda dibadda iyo tan dalka si loo helo xoolo leh labada hidde ee dibadda iyo dalkaba oo yeesha wax soo saar fiican oo dhinacyo badan leh barnaamijka rimi gacmeedka inkastoo deegaanka soomaalida laga bilaabay dhowr sano ka hor weli lagama gaadhin natiijada laga lahaa waxaana inta badan jirta caqabadaha ku xiran barnaamijkani dhinaca fahamka bulshada oo weli hooseeya jaamacadda jigjiga xafiiska curinta iyo tignoolajiyadda iyo sidoo kale wasaaradda curinta sayniska iyo tignoolajiyadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya ayaa barnaamijkani ka hirgeliyey qaar ka mid a tuulooyinka degmada awbare waxaana jira xoolo badan oo lagu tijaabiyey nidaamkani oo hadda ay bulshadu ka faa'iidaysanayaan maanta waxaan kormeer ku soo marnay qaybaha kala duwan ee lo-da rimi gacmeedka lagu sameeyey oo lo'deennii deegaankeenna iyo lo dibadda oo maaragta la isku tallaalay maasha allah barnaamijkan wuxuu ahaa mid ay iska kaashanayeen jaamacadda curinta iyo teknolojiyadda iyo xafiiska yaga heer deegaan guulo badanna waa laga gaaray lo'da la tallaalay waxay u dhoweyd ilaa iyo 450 ilaa 220 way dhaleen boqolii xoogaana weli way riman yihiin in yar oon badnayna way dhaciyeen oo macnaha dhocis lo'di way dhacisay oo mayna macnaha nasiib looma yeelan kuwaas inay dhalaan runtii waxaan soo aragnay bulsho ku qanacsan oo markii hore bulshada way diidanayd markii waqtigii la tallaalayay xoolahan sidaan xog ku hayno hadda laakiin waxaan soo aragnay bulsho markay aragtay faa'iidadii ka timid iyo xoolihii dhalay iyo weylaha iyo dibida dhashay qaabkay u samaysan yihiin iyo maaragtay wanaagga maaragtay iyo horumarka ay keeni karaan iyo lo'dii caanaha badnayd inay reer walba ay ka faa'iidaysan karaan markii la arkay su-aalo badan baan saaka kala soo kulannay oo ah in maaragtay loo dardargeliyo loona tallaalo oo lo'daas loogu sameeyo rimi gacmeedka oo ay meel walba oo qabaleeyada ka tirsan la gaarsiiyo saddex goobood bay hawshan laga waday mid waxa weeyaan goobtan aan joogno iyo qabale hoosibaada awbare oon hadda soo marnay oon xoolaha ku soo aragnay iyo qabale ka tirsan isaguna harta sheekh iyo gursum saddexdaa goobood baa laga hirgeliyey si wanaagsanna hawshaas way u hirgashay taas waa tii xoolihii iyo rimaygoodii iyo dhalidii ay dhaleen kaga warbixinayna inta kale waxa weyaan saddex clinic oo xoolaha ayaa la dhisay mid kan aan taaganahay oo ku yaala qabaleega goobyare aan joogno midna wuxuu ka dhisan yahay harta sheekh midna wuxuu ka dhisan yahay gursum marka saddexdaa meelood way dhammaystiran yihiin sidaad u arkaysaa ma dhismayaashu waxaa ka dhiman oo keliya qalabayntii oo hadda process ku jirta oo la rabo in loo soo iibiyo lagu dhammaystiro clinigan aad arkaysiin xoolaha xanuunsada ama jaba ama neefka lo-da ahee xoolaha aan hadda aan ka warramayno xoolahii oo dhan ma aha waa lo-dii weeye marka neefka lo-da ee dhala ama maaragtay tallaalkii la siiyey qaatay ama ilmihii lagu tallaalay lo-da dibadda ahaa spermigii lagu tallaalay bacriminta ahaa uu ku xumaado ama maaragtay uu ka tan weynaado qaybo qalliin lagu sameynayo iyo qaybihii daweynta qaybihii shaqaaluhu maaragtay ay harsanayeen ama ay seexanayeen iyo stoorkii musqulihii iyo biyogelintii
iyo goobti qashinka lagu gubi jiray sida clinic kasta loo sameeyo oo ma aragtay aan qashimada ka yimaada dawooyinka sida gaarka loogu gubi jiray ayaa loo sameeyay aan mar dhawna insha Allah bismillah waxaan jecelnahay inaan tala wareegno aan qalabeyntiisina process maadaama ay ku jirto oo hadda aan la wado aan fulino oo soo qalabeyno si degdeg ah si xoolahaas loogaga faa'iideeyo ama mashruuc weyn oo degmada laga hirgeliyay kaasi oo ay fulintiisa lahayd jaamacadda Jigjigaad kaasi oo ka jiray degmada afar qabale oo ay ka mid tahay qabri nuune sheedheer lafaciise iyo ruka ama qabaleega canfarta iyo daahan isku geyn tirada xoolaha ee kamay gacmeedka lagu sameeyay waxay ka koobnayd degmada ahaan 104 iyadoo guud ahaanba 3 degmo laga fuliyay 220 neef waxa nasiib u helnay tiradii ugu badnayd inaan anagu yeelano iyadoo ay noo sababtay wacyigelin fara badan oo dhakhaatiirta jaamacadda ama khabiirada ka imanay iyo xafiiska heer deegaan ee xoolaha iyo xafiiska degmadu ay iskaashi ku sameeyeen waxa isna gacan weyn barnaamijka ka geystay xafiiska sayniska iyo tiknoolajiyada oo ay ka mid ahayd waxyaalaha uu gacan ka qabadku naga caawiyey inuu dhismahan laftiisa qayb ku lahaa sideeda in uu nagu caawiyey mootooyin iyadoo jaamacadda iyo iyagu ay iskaashanayaan mootooyinkaasi oo khabiiradu ay ku gaadhaan sidii ay u jabin lahaayeen fikirka ah dadku inay helaan xoolo cad iyo caafimaadba ka badan maanta cad iyo caanaba ka badan kuwan ay maanta haystaan tiina way noo suurtooday walow ay caqabado badan nagaga hor yimaadeen haddana habeen iyo dharaarba markii aan la tacaalnay waxa dhacday maanta xoolihii aan soo marnay ee qabalaha weyn ee ruka la yidhaa aad soo aragteen idinkuba in ay suurto gashay in dadkii markii hore dib isku hayay ay u baahdeen in iyaga loo sameeyo marka waxaan xafiisyada hadda noo yimid ee waftiga ee jaamacaddu ay kow ka tahay xafiiska xoolaha heer deegaan uu ka mid yahay iyo xafiiska sayniska iyo tiknoolajiyadu inay gacanka siinta mashruucan ay noo laba jibaaraan iyagoon marka horeba naga gacabmadnayn ay noo laba jibaaraan waxaan ahaa anigu qolada ka yabaashay looda la rimay gacmoodinayo xaqiiqada marka laga hadlo qoladii ka yabaashay looda la rimay gacmoodinayo baan anu waxaa la ii tallaalay saddexda aniga laftaydu waxaan uga jeeday tijaabay ahayd ballooda yaan laga wada afuufinay waxaan yaana sidan la odhanayna bal waxaad yeeshaa macnaha saddexdanu ku tijaabay ahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin saddexdii laba waan ku guulaysanay way dhaleen midna biyaaba arkay baa ilmihii ku cislaado ka soo booday alxamdulilah kal hore iyo maanta laba kala gadisan weeyaan jaamacadda maanta waxaan usoo dhoweynanaa iyo ciddii mashruucaan naga caawinaysaba si gacmo furan ayaan soo dhoweynanaa waayo waxaan aragnay faa'iidada leedahay faa'iidada waxaa ka mid a markaan hoos u dhaadhaco waxaa naga galay sanadka xanuun baa naga galay loodii dhib adag iyadoo na haysa jaamacaddaan u qayshanay annagu waxaan u qayshanay jaamacadda iyo xafiiska degmada awbare haddii alla kuu run yahay waxaa noo soo gacan horreysay weliba jaamacadda jaamacaddu loodii way dul timid waxay naga caawisay dayo tayalayna siisay wixii ay soo gaadhay wixii horteed dhacay maa wixii ay soo gaadhay waa la noo dawooyey alxamdulilah kabacdi bay degmaduna noo timid waxaa lana siiyey dawooyin tayaleh laakiin way nagu yaryihiin dawooyinku weliba way nagu yaryihiin maadaama qabaluhu ayaan la wada rimin looda oo waa la wada rimiy haddana waa dembi qabalihii laakiin xanuunkii maadaama uu helay degmo waxaan doonanaa in aad la noo tayeeyo oo lanaga caawiyo dawooyinka waa kow ka labaad biyaha barkadaan ka cabnaa barkaduhu way dhammaanayaan waa 4 bilood madharkan marka laga soo qaadaan dhex degan haymiga 12,000 oosaxaba laga helayaa maanta marka iyadoo saasa waxaa noo yimid kal hore jaamacadda universitiga Jigjiga ayaa noo timid wacyigelin bay nagu samaysay looda in rimay gacmeed lagu sameeyo ayay nagu wacyigelisay markaan dadkii ka qaatay wacyigelinta qaatay baan ka mid ahaa iyadoo dadka qaaday si qalada u arkayeen marka alxamdulillah mashruuca waan ku guuleysanay loodii si fiican bay ku dhashay si caabila adeale ku dhashay
دوين بان لو كيري سير كي بان لو كيري دوين كل واحد شيرنا لو كيري أو حنون نذي بع لوقة ترى ما يعني لوقة ترى مرك الحمد لله قيمت حولي دوين لو كيري واحد لما شاء جوا واحد بعطيه مسوق يعني حولي كله بري لا قلب قاي حنون أكون عايم خير لما شاء أكون بضت مرك هاي ميك سفي عندك واحد يكون يسني إن حفيزك حولها يجتمع عضو بس كاشطان تبقى عميتن لبلاريو بيال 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 مشروع على بلاريو لو إذا جارسية قبلها بس كنا ما ساسي مرحلة كودي شيء مرة واحد نقول صينا شام عادي عطيت حفيز كحولها دقمة أو برا كديهر ديجان لما مشروع عنن نلو تيجيو نلو كرديو هير بيا غيبت بيا هو كان لفك ما كان رجيم يكعمل ديو هالرؤوس اللي حيث ممكن لو بتجتا يا يكارو ران حلو لفك إذا سيد كيس مركو قارع لا كم سوا بكرية مركو بيلان تو كلاي دعو مرك قيمت البيع هاي نلقى عاوية قيمت الدوية كان نلقى عاوية مشروع عنا قاعد لوطة يعني دوري نحب وارن كنا عشانتين وحي عرنا الوقف تون كوب مشروع عاصم مشروع عقول كصعدة مركو روي نقطة تاجلي لو تقطع ده قاعد بيجو تاجلي أنا دام حوالات دي في رمي ولا أرك لكن حوالك عن لقور رمي قاعد بيجو عتك إلا قبل ما ذا إلا قضية شو هوي أضو حياة فر بدل بيجري أضيق بدل بيجري لكن ما شاء الله أقول كذا وح ترى لا ستيتم تطبعتهم قالها نقول لي سوالف قتل عليه هذا إمك هو يفهمين مركي هو رقلي تجعبه هاد إمك تطلع مصر أصلا يا إني جانا الله تلال كوي بيرك هردي جانا هذا هلا نوت هلا لي ما دام تي الله جاني وحمل نقدين مركي هو راح لسلا ساعة وحمل نقدين ودبعته سو جاني سو وحمل نقدين هو دلعي ما شاء الله مركا إنه والله حسود وين يعني تلال روح عن عن كرمسك وفلين يو شام عدد كتير يو ديجان كسماليدا وحبيس كان ساينس اند تكنولوجي ونوقع بلسينج هي هير فدرال ونوقع بلسينج هي حبيس كان ساينس اند تكنولوجي كا صدح لا لنا ونسكاش بلارن كسميني ايا مشروع واحد لوجو تلقى لسي سبورت ديجان كا ان واحد بدل لقى قبل اي كوكا تاي ان عنا كرلو غادو يو اللي بين كرلو غادو حق هيل بك تاس والله تيني عنا لك ديجان كسمالي دو كي هي لبل لترمانتو دافي لي إن مهمة لقدر يقو ويرانشان يتمل لتر إلا تمل لتر اللي قادش مع دا مدد كي نعيو بدين بغول كي بس كاشان أما بغول كي بستيت إن إنت بضن تد حول رغتا حوليه إن إنا ما أنت عن تيدو نيار كينو مهمة دا كواد إن قول لسي تاسيه وحانا نسكي كاشان نصد حدي دا حفيس مركا ما أنت كورمير كواد حوها إنا نصوية إنو مدام مشروعي مكسان دي برمريو لوونا تلقى لسد حسنين وصحضو بحي قبصومي يوحان قبصومين marka kormeerkan maanta si gaashin in xafiiska science and technology ga ee heer deegan taasoon soo kormeernay qabaleeyada ay ka mid yihiin sida ruka oo hoos timaada degmada awbare halkana waxa kaliya aan ugu talagalay degmada awbare guud ahaan mashruuca waxaa la socda saddex clinic oo veterinary oo taybiya oo lagu talagalay saddexda degmeen ee ka faa'iideystaan kan waa kii koowaad oo xoga dhisan yahay gubyeere hoos tagta degmada awbare ka labaadna waa gursum oo xoga dhisan yahay dhagaxle kasadaxadna wad degmada qabri bayax wuxuu ka dhisan yahay hart sheekh saddexduba waxay marayaan finishingi imka kaliya taa waxa u dhiman waa qalabaynta iyo furayaashi in laga la wareego marka waxaan isleenahay hadii la ilaamo mashruucan deegaanka wax badan buu ka bedelaya xagga tayeynta xoolaha oo ku gatay caanooda in kor loo qaado iyo talabaad oo ah in kor loo sii qaado xagga hilibka maadaama loo deynaa in arkayna maanta waxay cunaan calafkiina in looga duwo oo tayadoodi marka kor loo qaado waxa ka mid ah caanihii calafkii hilibkii wixii oo dhan tayadoodi kor in loo qaado marka waxaan ka rajaynaynaa isbeddel fiican insha Allah deegaanka inaan ku soo kordhino kan gacan ku rimiska iyadoo experiment ka soo qaadnay kuwa dhisaaba waqaalada xafiiska dawladda heer federaal baan ka soo qaadnaa caqabadaha kale taagan waxa ka mid ah nitrogen laftirkeeda waxaan u doonaa adisaaba intaas oo dhan fulinteedu waxa gacanta ku haya jaamacadda jaamacaddu iyaduna sida runtii xilween iska saartay mashruucan labada kale xafiisna ayaad nooga caawinayaan marka waxaan isleenahay hadii la ilaayay imkaadii san lagu sii wado sanadka soo socda imkaba iyo tayadeedii la arkayo oo dhashiyan la soo kulanay sanadkii hore waxyaabaha aanu qabanay barnaamijkii imkaba uu bilaabay in deegaanka wax badan laga bedeli doono aanu sii ballaarinana hadii la ilaahdo marka insha Allah waxaan isleeyay imkaba wax qabad barbilaaba faa'iidadiisuna ay sii ballaaran doonto mashruucan rimi gacmeedka ee laga hirgeliyay degmada Ubare ayaa la rabaa mustaqbalka in la gaarsiiyo waxyaabaha aasaasiga u ah dhaqangelintiisa waxaan u baahanahay eel baa jira riiga waxa la noqday xilligii taariikhdu ahayd bergi john john ayaa eelka la noqday dhargigii dhargigii baa la qoday wuxuu ku yaalaa bugcada yadan waa la tijaabiyay eelka eelka waa la tijaabiyay biyaha habeen dhaarba durdurayeen biyuhu eelka waxaan u baahanahay oon ka codsanaynaa
دولدة هير كلير هير ديجان هير دقمو إن طبعاً كعطننا إن لنوبرنا يعيلك ها إلا شامعة عطسكم قرسين هرت ويلها دشيا الله داسي إلى هيك كهني ويلي هرما سيدا ويقول داديري ويك إلويه نو إرتا لمد ما معنى جاني قمر كلا در كوك كلا اسم الله كلي عمل فربضن أو هي هرك قدسين أيها كوارقني الحمد لله أنا والله أنا برشاني مقوام من المسود وينه وامن أن الله نهاية لنوت هييو وامن أن الله نهاية شامع عدو هلك هكسي وتو هير تيجان هلك هلك كرب كلو لو ده ما حكود الشيء بقول واحد كوسي لا دور استعاش ما حكود الشيء أنا كلا استعال با يقول الشيء استعال واحد كلا بدليه قايبتا قلنا ده واحد يركع يا ويك وقول وين وحي هرين ودا لتري وانا كحوق بدليه وانا صار نوي ودا عديه مركا الحمد لله مشروع المشروع عادي أضفي عن ويان وان كوكو وان كوكو ما تدي جام عدا كو سميسي انا وعي قلتو ما قادرنا الا وضو ما لقا قبيني انا وحبنا لقا ما برين ما سمينارنا لقا ما قين لكن جام عدا جتابة دي قورتا جام عدا وحوش على حي ها انا وما نالا جام عدا على حي لكن نبقى انتو برنا لسيو انا قلت رجو عسكو في اللانو مشروع عوان كور رجوين انا قول جام عدا يتو برنا قسيسو وان كور رجوين عدا يصير تايوان لوكينا ودور نوعا هذا دوين كور نوعا تايوان لوكيني أجن بقول كيف بقول أدي ولا سنتهي. هلا كلا أساسه هو هلا كنت هو ينيريد. إلا بعيد لاقا. يا سوى ناكسن بقول تلقى ناين كسوق الكوارة بلا ونوع هيد. ودد كبر كود سكلا وركيين. أنت يا رقاة تيو هو جل سن. إم كنت تكلى. بقول كيف بقول نقارتي لي. ما أنت كوسع هذا نقد دوتي وكيرين ده. كوسع هذا نقد دوتي. فهذا لهذا ولا أركي. وحيد دوي كون سوق قارتي جي. وحيد كلا ما أنت لبيري وان لوك هناي. xoolaha wax ay wax ay lagu dhaw waa xaroris loo wax badan oo deedii waxa jira in ciiba jira aroorka ay xaroris loodo ee waxaan ku codsanayna in waxa weey ceel deelano sameeyo xoolaha meel caan lagu keydiyo xoolahan meel aga lagu siiyo tayada loo sii kordhiyo ya een boqolkee boqol anagu mashruucaan si walaasay u dhaqaaqay oo guuleysteen ya si walaasay bay soo dhaweeyna ta kalaan soo aragnay waxa weeyaan bulsho ballaaran oo ma aragtay een u baahan إن دباتوين كلا لقيب صدو تلال ككلية معها وكان وحن دين إنه ما نسعون وكلية مشروع عيق كلية إن فيرنا لكن قاب نولنات قبل شذا ديجانكو يو ما عرفت وحيابه باهي هاي دق دق جاي ربان إن سومرنا وحا وقبضنا بيها ما دام ماشي حول بدن أي شوغان إلا دور كن أو نف قبل أي كن نوليهم بان سومرنا إن مركا وحلو باهنا وما أي بان تباهي دو دق دق جاي تاي وابيو barkada way qoteen laakiin waqtiga jiilaalka si loodaasi riman ayna roob ayna biyalaan ugu dhicin in ma aragtay la iska kaashado bal xafsiyada ay qusayso aan ma aragtay hawlaha gaarsiino ta kale waxa xafsiyadan aan bahwadaag tanahay kamid ah xafiiska xoolaha ee jaamacadda jigjiga ee xafiiska heer federaal ee urinta iyo teknolojiyada iyo xafiiska heer deegan ee xafiiska kalena way soo gali doonaan insha Allah sida xafiiska biyaha oo kale إن أنا قال ده أنت قارسينه يقولون أكالن توضا أيك قاتان أيان رجينينا إن وحائي موقضة شو في عن إيه وهدي ديلة له وبلشد إنه ما رتي هرمر إيه لا أنا بدن أيك قارك دونته هدول هاي رادا ونسي وذينا إن مشروع عن صدح سنة أيو يهاي هذا سنة يبر أيات تجي إن سنة كسو صعدة إيه سنة كان صعدة إيه سنة كنا دافع أيو أها مركا إن سفي عن لغة مرد دلين دونه bilow maadaama oo aha natiijooyinka sumasi weyna laakiin natiijooyin maartay markii lala tartamay deegaanadii kale oo la qiimeeyay anagu maartay hal deegaan kaliya oo inaga horeeyo ayaa noqotay inaan dardar gelino oo wuxuu aad noogu maartay ugu sharaxan yahay oo ka muuqda qorshaha ayaga boqolka maalmood ee soo socda hadii la yiraahdo aan hir gelin doono marka dabagal adag iyo iskaashi wanaagsan intaan ka sameyno xafsiyada aan baahdaagtanahay in aan tusno bulshada iyada in la sameyn karo xoolo aan badan oo ka soo baxaan reerka haysta nolol maalmoodkooda wax dhaafsiisan oo maarta raasamaala laga heli karo insha Allah siina ballaarin doono mashruucan hadii uu hirgalo oo sidan maarta ku hirgalo mashruucyo lamida inaan deegaanka intisa badan aan gaarsiin doono sanadaha soo socda ayaan rajaynaynaa waxa kale
أنا مشروع عن مر نبلا جم مارمان ونقنايا حرونتن إن الله دمسترو حرونتن قلب كيجي إن الله كيانو قلب كيجي إن الله دمسترو بيتوين ككلا دقمة كتشرا وحوي إن دقمة حدود بيكوت هلا حلب بدن وديجان كلا كسو إيبي أو دتكو أيده مرنا يام بيتشرا دقمة وقش شيء سمو يالنا في كيما دهال كانوا مرا مرك عربها مديبت لا وضو ديت واحد عدد دقمة سينا حنونك degmo da ka dhaca oo halkana ka dhaco marka xoolahan aynu beerano si ay u fayoobaadaan uga badbaadaan dadkiina cadka iyo caanaha aan la rabno ay u helaan waxa laga maarmaan ah in la helo caafimaadkooga oo joogta caafimaadkan wax lagu heli kara mar walba anagu taageeradaan siinane dawaahani inayna ku filneyn in xafiisyadaasi sida ay barnaamijka banoogala shaqeynayaan iyana noogala shaqeeyaan haga dawada maadaama ay u nuglaan karaan xoolahan iyo xoolaha isnabiya yihiin ugana nugleyn fudnaan karaan marka mashruucu waa uu ka socdaa degmada 7 qabale haddana waxaan anaga iyo jaamacadda iyo xafiiska xoolaha ee deegaanba ka codsanayna in naloo balaariyo oo 7 qabale ama 8 qabale oo kale naloogu daro maadaama oo mashruucii fulay oo ay fahmeen dadkayagii ha insha Allah waxa lagu talagalay 3 sanaymka waa la sii balaadin kara kolbo waxay ku xiran tahay deegaanka sidoo uga faa'iideysto iyo wacyigelinta aanu sameyno iyadoo sanadkii hore sanadkan bay kala duwayeen waay sanadkii hore caqabadii naga la kulmay sanadkan waan jabinay baahida bulshada ka imanaysa ayay ku xiran tahay waana la sii balaadinayaa insha Allah mid dhalkiisina waan aragnay maanta waxaan la soo kulanaa soo kormeerno waxa kamida dhashii sanadkii hore lagu beeray gacanta marka waxay ka mid tahay wax qabadkii iyo mid dhalkiisii marka barbi loo been taaginay in halka laga sii ambaqaado kuwan dhashayna kor loo sii qaado tayadooda si loo helo caanahooda iyo xoodi iyadoo garab socdo feedingkiisi oo lagu talagalay bulshada in xagga daaqana laga caawiyo xaggii kale caafimaadka laga caawiyo oo inta daweynkiiba garab socdaa dhakhaatiirtiiba garab socotaa oo jaamacadda jigjig weliba xil saayid iska saartay neefka xitaa calooshisa uu ku dhex weynaado in ilaa heer qalliin loo sameeyo ay ka mid tahay waxyaabaha dhakhtarada loo furay oo jaamacadda jigjigneedu mar walba heegan u tahay miyi magaalada aan ugu geyno wixii daweyn wixii caafimaad ay u baahdaanba oo loo kala yeegin xitaa ifan ma intii noo tira koobnaydunba aan ugu sameynayna gacan kurimiska misawaynta kale qabaleegan tagna noo ka caawino waxa la wixii daweyna dadka xoolo dhaqatada halka degan marka oo bulshadii si guud looga wada faa'iideynayo halkana lagu talagalay ilaa heer qalliin neefkadu dhali kari waayo kiis kale waxaan u soo daa in aanagu deegaankiisa kaashanayna maxaa qalliinka xoolaha lagu sameeyo si tayada xoolaha wax looga bedelo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijka dhimiga gacmeedka ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xoolaha gaar ahaan dhinaca wax soo saarka ee uu caanuhu ka mid yahay